برا صاحب كوكبل كتوك دول مدني حمسة محمد عبدي دوقة دق مدى برعو محمد يوسف مراد ايو حبنا كتر سن حلو بانا دا قولها ديقان كي دق مدى برعو ايا وحي كرمي الهولاد شاقو اي بانين كفوليان حبالا قديم يوكويا لبرتمها مقالة دا برعو غارهان سوق تولي او دا اي ديقان ايان ان مدى اسلامار كاسن اي كفرنا ايان حروما قناعسي ugu horeyntii markii mas'uuliyiinta ay goobtaasi gaadheen waxa halkaas ay hadal kala duwan ka soo jeediyay xubnaha ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco kuwaas oo ka hadlay dhibaatooyinka ay keenin karto in la dul dego xabaalo waxa aanu halkan maanta joognaa xabaalihi qadiinka ah ee gobolka Togdheer dadkeedu ku wada jireen dadkii macruufka ahaa ee la wada garanay ehel karamka ahaa intii ka harsanayd oo hawlgal ku galay shalay oo runtii mudan in qof kasto reer Burcaahi uu ku xamdi noqo oo ku shukr noqo iyadoo dadkeenii meetida haya asraac ahaa halkay ku jireen ay noqoto goob ganacsi maamul ahaan waxaanu garanay in aanu banayno oo ixtiraamkooda iyo mudnaantooda siino waxaanu ballan qaadeynaa in meesha xabaalahaas aanu banaynay in aan ka hadhaynin in geerkeen lagu ku xigayo ee meel ka soo xabaalana ee hawshaas ka soconayso Ilaahay kariim oo inaga xabaalay ka guray maanta insha Allah roobku way noo daaya saddexda qof ee ka muuqda waxa uu leegnaay degdeg uga guura yaal xabaalaha la idinku dulmarino degeer kale idinku dulmarino ee asxaab qabuur noqonay ka guura baan u leenahay dadkii ka guureen waa u mahadnaqayna Sheikh Ibrahim Kaboole muddo dhowr iyo laatan sanadooda dad baa ku dulbayay mushtareynayay oo xabaalaha dul degay oo risa ka deeyayay nasiibora waxaanu maanta ku guuleysanay inay dadkii xabaalaha dul degay iska guuraan heer Burco saaka qofka soo sheega 300 xabaalad oo meel ku wada jira marka tii baa ka wada tiin xabaalihii muddadii aan joognay gobolkan meel aan deernayn oo qof u lahayn isaga ma jirto duqad degmada Burco Maxamed Yuusuf Murad iyo barasaab ka gobolka Tuudhan mudane Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaas geestooda ka hadlay waxay tilmaameen in howlgalada noocan iyo kale ee isla markaasina lagu sagaayo xabaalaha ay wadi doonaan ka masuuliyiin gobol ahaan iyo degmada Hanba sidoo kale tan waxay fariin u direen shacabka kala duwan ee gobolkan Tuudheer waxaanu mahadnaqaynaa dadweynaha halkan degana oo ugu horeeyo Mustafa Xasan Nuur oo hoos fadhiya Mustafa Xuriyan oo gacan weyn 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 ka qaatay meeshan xabaalaha sida loo guuri leh xabaalihii Burco oo jirde waa soo dhanbayn xabaalo loo oran karo maanta waa xabaalo oo ma deyra ma jiraan xabaalihii Burco ee lala geli jiray khamriga ee lala geli jiray xabagta ee lala geli jiray kaadida iyo xaarka ee habeenkiis la joogto fadhii jirtay waxaas oo dhanba ee dhulka laga dhigtay la degay dhammaan waa soo wada dir taasaa ugu dambeysa dhiskii baa inoo hadhay dhiskana sabtida hadii Ilaahay ka dhigo waa qaydin wixii ka dambeeyana waa bulkeed albaab yaroo laga galo baa loo samayn doonaa inta kale waa la soo deeriyay waa la xiray wajahada markaanu xidhno xagga dambana hadda waa wareegayna hadda rag baa islaamana intan baa la xidhaya xagga dambana waa loo wareegay waa u sii sheegaya dadka xagga dambe deganowna kuwan unba lamitiine kasii guura runtii waa wax weyn waa wax aad looga xumaado in meeshii nooca ahayd dee inta la dul dego waliba lagu dul ganacsado laakiin maanta haddii ay banaanaatay oo aynu caqligeenii shaqeeyey oo aynu garanay cidda inooga baahan waxtar maanta inay yihiin dadka xabaalaha ku jira oo xukuumad iyo shacab aynu isla garanay inaynu banayno waxa weeyaan tallaabo horumara oo aynu gaarnay waxaan jeclahay halkan inaan dadweynaha reer Burco uga diro baaq aan leeyahay ciddii xabaalaha degani waa inay ka fogaataa xabaaluhu waxay inooga baahayeen oo keliya dadka asxaabul qubuurka inaan faatixada u marro in Ilaahay dambiyadooda dhaafo si inaguna markaa aynu ka daba tagno aan dee xabaasheena loo degin maanta aanu anagu joognaa xabaalihii Sheikh Ibrahim Kaboole iyadoo aanu banaynay aniguna aan ahaa qofkii ugu badnaa xabaalaha inta ugu badan kii haystay aan ahaa ee kiraysanayay aan kana tanaasulay dibna aan uga laabtay isku soo wada xor iyo howlgalkani banaynta lagu sameeyay xabaalahani ayaa waxa ku guuleysatay dawladda hoose ee degmada Burco waxaana xusid mudan in xabaalahani kuwa qadiimi ah wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco